booskii atoo sharaga bay dhow Faisal dhaawo buu doona laakiin garab shay lagma fadhi dad dhig shay garab garab ka lagma fadhi doona boqorada dhaylaha ay weydiin arru shay arru arru shay digaag faham digaag faham digaag faham saani seen shay maqayda halbeeg dad ajnabi ay ka shaqeeyo doona taabta sharaf tilaa dhawaada galabnimada mayba koynay halbeeg restaurant and cafeteria oo ku mid ah goobaha casriga ee magaalada Baydhabo laa kordhi muddooyinkii dambe halbeeg way baan inta badan aan ka taraashinka tayada leh way bageekaasi gudbi doona haddii Allaah ibo dili karaan nagada tayada raashinka iyo waxyaabaha inta badan magaalada Baydhabo Lancaster iyo gud iyo Kordhiyan way ba halbeeg ka shaqeeyay dad ajaanib oo raashinka inta badan Lancaster iyo Yemeni hata way baana una wareysa doona maamulka guud ee halbeeg si walba iyo faahfaahin ku soo basnaa ka dhawaada muuqaalkan shirkadeed اهلا وسهلا وحيوم مرحب زبائننا الكرام رحب بكم مطعم هالبيك المأكولات اليمنية نقدم لكم الوجبات اليمنية من الشوارما درجة أولى يمنية من باب اليمن طبعا صنعاء وهذا الكباب البلدي وإذا بغيتم هنا موجود معنا الفول والفاصوليا والشكشوكة والدقاق الفحم معنا داخل المندي والحنيد والرز جميع أنواع المأكولات اليمنية نرحب بإخواننا من الصومال أهلا وسهلا بكم في مطعم هالبيك اكلات ممتازه ياكل الزبون بالهنا والشفاء ان شاء الله تعالى احلى شاورما يمني طلب يا شباب في العشاء شن اي توسي نفول مع الطوله لا لا سكر مره عليك ويديسو سي سي ارغا هيتان البيك ريستورانت ددمسك بك درغي وداغي فيصل داو سي سي ارغا هيتان اذن جد مدهاي ميسك والحامر سي سي ارغا هيتان ولو نكساني ولو نكسانا بسارين كبريرغا يعاوي دونا anta ukunta uu ka saan iyo ay sabaayid iyo uga sa iyo doorada laakiin inkastoo maqaayada halbeeg dad ajnabi ah ka shaqeeyaan saana doori aragay ukun aragay warbadan habaysan aragay marka yarkun kabariyeriga oo ka shaqeeyo maqaayada halbeeg ay caawi doona magayaasha hadhow idan kama sentin adeeg maqaayada halbeeg dhaaweedan jidmadi laakiin ana doobayata koobkeeta half moderna marka jidmada doona marka may faday higi doorayaala dooradaasi sidaa halbeeg meelan ka saa digaag faham digaag faham digaag faham saani seen sheegay maqaayada halbeeg dad ajnabi ah ka shaqeeyo doorada dhirta wal kala ka daraasa ay intana may ka araga wal dal abilaasha ah ful maal beed ay ya ful maal beed ful maad beed beed ka beed beed la idirba dad oo faray inaga ay soo andartay beed ka beer ma yaraana inta beerna ma jiro baad ma ilaaray ukun arib yahay dilig nagal saaxo saaxo ay antan ukun oo shiidan yaragaa ma ilaaray shukshuka way taasna shukshuka ay tan yana dhayaan iyo wala male in jeeganta waan digira ka dhaaragaa full mal tuun oo yeen tuun tuun laga daray wal kale li kuwada de full mal tuun maqaayada halbeeg si aan aragay tan leeda may buu dhaayo iyo hirtisan ku dhistay ana dadamay oo kale aan raay damay daweeydan jidmada sidaa raayta lama galaasi gaas ee jartabiyo ba ku farxalade doorada iyo na hebaltuuna iyo hebal maalka iyo dhadhiman markii miisku hadii safaro jeefada ay feesal dhaaw taas soo may dhidisa si in ka darero ma ka marna ma jeemel iyo beer maante abtaweeyda horo madli raay ba naartis dhawyan ma abtan oo baalki orde oo toorta ka daro anta ka aragti baa buskud iyo balka jar wili ma la raad arti busin walkan shaqo iyo tabar daro sin diraa taa batanu na ma ana yadaysan halbeeg oo ya hal is nafaqayo si sin aragay tan Faisal dhaaw saan rajayo hadii uu halbeeg markay la ka azuma beso boqor ka dhamaska iyo inay maqaayado leen isbedele booski atoo sharaga bay dhaw Faisal dhaaw buu doona laakin garab shay lagma fadhi dad garab ka lagma fadhi doona boqorada dhaylaha mas laada bay doofay saldaa walaari si aad booskaas aan ka buuto eeda ma santin halbeeg yang ma nagaan furnimo ku mid ahaa anti baahyalkan oo sida gobolada kale la ka haysto meel la isan ku qabo tartan unina dadan ku qabo tartan sida hadda ay kala kan oo in sheegada hilibka gaduud iyo meel leh in sheegada dan sada malaayka suubiyaan oo noocyada kala duwan iskula baga girilaha fingerka saafiga digaag meel ku halay noocyada iyo kala shal duwan siiba boroostada een tan boo hulul gudbo fahamka een may kala lehelayeen sheegada iyo mindi oo yaan foornada hay may kala suubiyaan la xamil mindiga oo irinka ee sida oo insha for la foornayo may kala la suubay ilib irinka oo siina saaso kala een la suubiyo in sheegada maraje iyo salaskara buram leeraw oo yimniinta suubiyaan sidii sin aragay tan lama yilla iyo sida oo yimniin ay maalmiin ay shur shal rogan toortada la kale biisada la leeyaan suubiyaan
noocyada walba oo geek hadda yani leero koro oo waliba oo mujtama badana muqdisho lehaati caasimada lehaati dhin walba haato amil kale la kale yani lehelo wayno hele waan waqti walba noo hele ilaa iyo taqriiban minki shan sayla lisa chagayan waqtiga oo in sheega dadka qayb leeta oo isimsiin kulli arag doontaan qaybo meel leeta nasinya ilaa iyo dadkii oo ka dadayaan badan ka daday koran maasha Allah meeliya ka taala aragay tan faridoodki bay dhaw feemaran bulshada reer Bayro weelana akado aad magaalada reer Albeeg oo bartamaha Bayro ku yaal adoo raashiisii walwalba nadiifayeen bulshada weelana bulshada akado aad bariis baas doora hilib lo hilib gaal walwalba walaas magaalada magaalada rasbe nadiifow magaalada weelada aadan Abdul Maalin reer Bayro goomeeyay ka saaya weelaha bulshada reer Bayro odayaashi waxa garadka ganacsatada dadku wala fayla qiimayo haqdo wada bulshada asalaam Halbeeg ee maqaayadda ka raaytan Halbeeg restaurant la kamaa caawo waa meel ku mid ah maqaayadaha magaalada Baydhabo ee muddooyinkii dambe ka korri oo in sheegada maybaana muhiim ah taa bulshada ee si kasta may buu ahaan waxyaabaha cusub markii la korri ee bulshada may ku haqaabtirayna baahi markaas dirta ee Halbeegna may daboolay rekordne baahida bulshada haayti oo aan baahanayeen muqaay heer sare oo in sheegada meel la teel ka fur ee tan ma ka taale magaalada dhaxbartamaaje oo in sheegada faritoodka marka bulshada meelana haydi rigriyo dadku ee maqaayadooyinka ama ganacsatada cusub oo haya fadaayeen intii wadanka walba kordhiyeen ee geek hadii aan indhiir gelinay misana walaayo sheena unan ku gadan misrimay Halbeeg markasta hayko insha Allah eri dan wasantin salaam jirwiinay door aragay tan siisim aragay tan oo VIP he jirwiinay door iyo in sheegad iyo bariis iyo dhaa walaalo aan salaatid iyo moosje kan wal la gashaanay sawaalay tan doorada tan oo kunti oo walaal ka daraay ilaahay magaajay ka garaay ee la tabtay raalada ee musharaf iyo saatas dan bariis iyo tan doorada shal gadiye ee way baasan lahaa saabay Halbeeg waan seen sheegay wal ma seen taraana kooxin dhaw ka arag dadami mas walay ayayna ku faa'id sababtay abitaana usbadii magaalada Baydhabo kordhiyay raashin tay leey kordhiyay bariis ka dib maana gaas leey akiki aan in haysta jobki darsa sanan isin og maysan la bariis tay is fayla ka dhawaa oo adis kor qabta raashin aad inshaadan qanacaaso insha sokorta keen kiyane walwalba adafka ka sheegay tan keen soo biyo ka dhawaa san laha Halbeeg restaurant aan cafeteria Baydhabo general seen ka furi galabtan waa lanka saan lamahay Halbeeg la kasuuma Halbeeg web waa goobo muqaayadon ka aanse magaalada Baydhabo ku mid ah kan arow sheega dheere arow yahay arow soo arow arow sheek horow sheek horow sheek arow arow sheek ma kan kasa kan arasi maayna arasi ma kasi wet arow sheek waa goob abitaarada ka aanse ku mid ah magaalada Baydhabo kordhi marka atoo sharan im ihi faisal dhaan yare dam iska fiya bana sharaf ni maslahu ma markaan bilaabay dhata mar siyaasi ma aan horto kor saarnay imba bay koodi haan imba bay haan la qumbun hadda la ku dhiya ka jar ma yo fadoon inta yaalan dhaawa markum adeegidu la shaani kulay digir oo kun ada maslahana ma kaamirada way odamee ma aan madii wala naartay dhaw taa dhowfada ay siisan aragay tan walba atoo sharaga bay dhaw yaani nagada doona walaalyaraw jaabidi san koreeti u dhaayo obuso tijaawadu Halbeeg restaurant ka mar daga adiyo suka guuleysada beso atoo sharaga baydhow yaan biyana boorka dhaamiska muqaayado magaalada baydhow yaa marka Halbeeg restaurant ta magaalada diga atoosh baydhow fidiyaga de maslaana weydiye waajiyo maslaana